ninka mayoonba ahaa inuu ila seexdo rabaa anna mirbi inuu ila seexdo inuu jirkayga taabto mirbi bcaus jirkaygu waxaa taaban karan qofaa ani aan jeclaa oo keliya waa inaa hadda kaniinigiisa caanaa a ugu daraa aa sii jiray oo ku seexo jiray hal mar laha iga seexdo haddaa ninka iska daroogeen ibar waayo beebi caano qabo waa kuu keene beebi aadaa igaaga soo daada wallahi caawa maxaa rabaa beebi inaa waqti badan kula qaato maogtaa horta waqtiyaa kula qaadanaa ah xitaa haddaa ani waqti ku sii xataa ma awood inaa waqti ila qaadatid caanaaga haddaa dhammays horaa ka dhaceysaa anigana qaalidkaygaa waqti la qaadanaa maxaa ku dhacay qofta saa ofiga waa taale daroo maxaa ku dhacay waqti uu dhameey wallaahi waqti uu dhameey ciyoomay soo baxdo waqti uu dhameey wallaahi maxaa sameyaad anoo bidhaha kaal beeba aa kula seexday maxaa kula seexday adaaba dhacday iska jiifo meeshaada bay bay habeen wanaagsan qaalidkaygaa waqti la qaadanaa asaan la seexanaa meeshaada iska jiifo adi xabiib isdeji maxaa kugu dhacday maxaa saana nuu xanaaqusa ani asaa caana siinaya maahano kaniiniga ugu soo diraa baa seexinaya ilaa ka seexdana waa sugaaye ee hadda waxaas kabka dheh had soo bax xabiibi meeshaad naga soo bad mayoonbe inaan u taga waaye laakiin mayoonbe waxaa laga yaabaa inuu jiifo qof xaasla waaye jawigayaan ka qasinay asi iyo khaalida isla shaqeeye khaalid buu ogyaha warqadaha gmailka usiyaan u tagaa maxaa jira maxaa jira khaalid dadka dhafra waaye bee ma seexdi hooy khaalid khaalid hey abaayo walaalkey ma soo geli karaa abaayo anaan ku imaanaayo haye fadhigan kuu fadhiisaha iigu imaaya alla makyaal khaaliday wacda maxay u sheegi rabtaa wax may ogaatay alla ilaahyoona badbaadsa maxay ogaa kartaa hadda maxay u sheegaya xilligan ee wacday naagta karuura la dhahaayo oo shaqaalada eh amaa taleefo u dirta wax walba u sheegta makayaalo amaya ogaatale alla bis waa deena ogaad sirteen ee fashilme alla hadda maxay u sheegi rabtaa khaalid alla ilaahayo hee khaalid waaba soo daahaysa ahaan waay gmailada maanta warqadaha ee ku dareenaan rabaa inaa ogaado usina waaka waa soo baxa ola ilaa hadduu iga maqayaan waa soo baxay walaalkay waa soo daadi baa see ahaan waayo riskiina la dhashtay aba sori mbelagu hadlaay teeda kale warqada badanaa maanta gmailka ku dirteen maxaa la dhahaa ii sheeg fareeya ila soo hadlooy ma fahanti warqadii gmailka aa ku dirtay ma u dirtay cabdicasiis maya abaa waraqad uma dir cabdicasiis laakiin biraa u dira inshaallah haduu naan gaarsiiyo mugo u dirhe faree waa khayli hooyaahe an khayla ma jecli warqadiis wixiis dhan biri haddii la gaara subaxnimo u dir mugo iska ogow shaqada ani xakumiya fiiri balan waaye hantidan iyo shaqada inaan kaala wareego aan ku amaro waynoo taalaa haddii aad jeceshahay
إنه وجهه كوه كبعه وليبه معلمة سدح معلومات وليبه كوه عداده كوه قرحونا هذا وجهه نفقه كوه هلو ألابتان مرسو ألابتان وبوديجي يفسكي واي سيدو كله هدي أظهر لي هذا هني ألابتان مرسن سوا لك ريموفر واي حالا أنا دا أسكون مرستيد أو هارا على هذا وجهه هارا هو كبابا يعني جركا جنو كوه عدانا يا فسكا جنو كوه عدانا يعني وحن نجي اللي كرتا ماريو كوسماتيكس وكتالة حمر ويني سيتي مول أي كتالة نمبر كينو وإبر لح هل سجال كونتيني سيديت صدني لابو سجاشن إيشن وألا بهير بلا بدنا إنا كعواي هدا قراء سميسي وحاسكلو اسكجيف لها اكي اي دريماي إنا لجيفن حالي انتو سوكعن إنا استاغواي قراء دي دياريو سو اي دريمن عاجس وردو ما قص على مقنتا يا ضدك وسكعنا اسي اباي وحدن وا دياريه ما كوغو دعي ادي نايسين اي اني ما يدا سام حكوغو دعي مالمهان هورت ور ان اي وسو علل ساكنت افكا قبسنا يا جكدا كو نق سي روتيكا بيبي غرام نون ديارس اس يوكو اركن ارد بح مركو ميسكي اماده لا امام ارو اسك بح هاي بيبي ديار وا بحا هاي بيم سوك على فريسة بالقراعة أبو أسلق راعنا وأسرع لينا وإيقنا بوي